waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland go'aanka xilligiisa taagan ee uu qaatay ee ah in la furo ururada iyo xildhibaanada runtii maanta gartay shaqadoodii iyo wax ay xaq u lahaayeen iyo in ay ilaaliyaan sharciyadda dalka u taalla. Aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa. hase yeeshee shirgudoonkana fariintaan u diraynaa waxa weeye, ama aan u dirayaa, dee xilligan oo kale waa la istaad raaciyaaye, xilliga ay isbutuci lahaydeen runtii maaha in tiro kala dhiman lagu furo golaha. Runtii waa xilli aynu soo dhaafnay, cidiidi ka yeelaysaana ma jirto. Waa arrin loo baahnaa in la furo, waanaanu soo dhoweynaynaa. Waan soo dhoweynaynaa, waa diyaar garoobaynaa, waxaanu diyaar u nahay inaanu gobollada tagno, inaanu degmooyinka tagno, inaanu ummadda wax la wada leeyahay inoo soo baxaan. Waa inaanay noqon wax laba ilmaadeen ama saddex ilmaadeena sidii hore laynoogu tilmaami jiray. Waa inaanay noqon xusbiyo la wada leeyahay, waa inay inoo soo baxaan oo ummadda ka dhexeeya. Waan hebel baa hebel ku wareejinaya sidan caadadan iyo dhaqanka laga dhigay. Waxaanan runtii xusayaa maanta shalayto uga ogeydeen oo markii hore la yidhi ururada la furaya, siyaasigii ugu horreeyey ee taageere baa lahaa, xirsikii ugu labaaha buu ahaa, duurkii ugu saddexaha buu ahaa. Maanta xirsi markuu isagu guddoomiye gacan ku rimisa uu helo aan ummaddu soo dooran nin baa loo doortay hogaamiye ka ahaa. Laakiin qaabka waanu diidanayn. Maanta muxuu xirsi u jeclaysanayaa saaxiibkay? Saaxaddu way bannaan tahay, waa la tartamayaa, waa xilligeedii. Madaxweynuhuna wuxuu furay 10 sannadood 6 bilood dabadood waxaa ka dhacaya sharciyadii. Xusbi aan sharciyad ba haysanna dee tartan madaxweyne ma geli karo. Waynu ku tartamaynaa insha allah. Waxaanan rajaynaynaa kuwa soo baxay ummaddu qaadato inaanu noqonno. Way noo dambaynayaan howlahaasi, way dambaynayaan. Ummadda oo dhan baanu rabnaa inay ka wada qayb gasho wixii dadku lahaa inay meeshan inooga soo baxaan. Kuwii horeba kuma il qabaan. Udub baa la reebo ahaa xusbigii buddigga u ahaa, way ku qanaceen. Waxaan leenahay kahadhaana waa inuu si fiican ugu qancaa, ama kuwaanu keeni doono ha noqoto, ama kuwa jooga ha noqote, kii la reebaana waa inuu si fiican ugu qanco ee ummaddu qaadan weyda. Kii la qaataana dee waa inuu ummadda wixii uu ballan qaaday uu fuliyaa. Wasalaamantii.